واي بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت هلكن حفيزكي سمعلنا حفيزكي أورك ميسان أورك السياسي ميسان حفيزكي شيء وحنو كقبل نشر لكي جرائد شو تدعي كقبل شرني كان ما أنت عن قبلنا إنه وحنو كعلينا أفر أرين أو إلشن أرينو مهم هو كسوق الري ذلك أما هو ربع ويا لي حوشد وتالي توقع لي سواح ويان وأنصحنتي قديدي ديوان جلنته أورفضة أركاسو مدحوينه صدح بلاد وغيران هرتيد وأسو قد بيجي قلها وكيل هذا أنت أنا هريالي يسوق هريالي قلوب فصح تجار سيدنا مكوا أنت مركز صنع قدام أهر تالا مركي أي سود شيئا أجنده دي عم قرشه أي أرمه كجهل ديين وهم وقتي إن أي ميله سجليين مرك هذا نقول كميسان هاي وهم نلين هاي أرين تاسي وأرين مدن تكواد سيدا درتيد قلها وكيل لدو وإنه مدن تاعي مدتسي ويسدح بالوضع هديب تيا ليراتي لي ما أنت نتهيت اللوب بعين هاي قانون كينا هاي إن لو شقيه عينو شقينو إن أي أنسحيان ولي بوحن الله اللينا شير قدونك وكم مسؤولة أجنياشي يمركا لصو حولها الله أما هوري هراسو هوري انت هذا أما إنك صلوب برنا برلمان كورنا لحين تاسي أي وضو تعالو شير قدونك وحن كد دليم إن أي وروريتين وشير قدونك سمعين أيو يا حقل داعب بدن أو كم مقضى أو جيد وحن فرعنا إنا يخورا أهرين تعيمي كأول لما يستران تاسوا كوي طلبات مالمهن وحاتيري حيصد أي كعيان قلو يمكن سياسيين تا قلو دا حكومة دا إما كي نوتل حزبي حكومة دا كلمية إما كي نوتل إياما حكومة دا إيو حزبية دا معارض كاي حيث داسو سيدارون تيا عن لو باحنين سببتو وحيالها اللوغ وضا حال دايا ليسو ادارين ايا وحاوي ايان هادالة دا عن دولد نمد ايو لباتة دي اينو دولد نمد اصو مر ايو حال كينو ما انت تاقن نهي مدنا عن مقام كيدي احين مدنا با عن مدنان تيدي الحين مدنا با عن داتك ملقه دي اي احايد ان لو يالو aan lahayn maxay yeelay hadalada ka imanaya qolada mucaaridka ah waxa weeyaan aniga wax dili kara waxa weey xamaas xabad aan laabtis u dhigno waxa weeyaan in la xirayo waxa weeyaan waa kicin dadweyne iyo xiisad abuur weeyaan iyo xaalad abuur ومن بعد ما أنت تاسبب تو هذا وين صومر رأي وحين صومر رأي أو أين بقول شيء صومر رأي وما أنت الدولة دون هاي الدولة دو حوي أن مقاعد أريج الدولة ده أفعل بيتك وحكم ده معنيه سا والتداول وحكم قوة تداول وكل بعيد باقى ما ليس وتلك الأيام نداولها بين الناس وحوي سلاف دافيا dowlad nimadu marka ninna kaliigi ma yeelan karo tan aad ku qeyrinaysaan aad dadkaleediin ninka fadhiya maanta siiba xukuumadda musabbiha dictator noqonayo sidii afweena fadhiya hasha lillah kalla mad basamayn karo way musa kumana iman dictator nimo inama qabsan oo boqor ina qabsaday ma aha iyo dictator ina qabsaday cod baa lagu keenay kuwii hore ka horeeyeen cod bay ku yimaadeen ay ku tageen isna cod buu ku yimu ku tageya mana fadhiin karo isna uu ogeyn aan fadhiin karin idinku marka dadka saa u sheegaysaana dema xaqiiqadii ka hadmaysaa ee xaalad uun baabayn sameeyaysa marka dadka nabadgelyadooda ayaa mudnaanta koowaad dowladnimadooda mudnaanta koowaad xurriyadda iyo in dadku ay arrinkooda badsadaan iyo in mashaakil baa la maareynaya dibatooyin iyo mandaaf walla is mandaaf iyo man raguwaan badayaafkood baa la yiri madayaafkood isku waa in la isu keena kuwaana waxa wada tashi baa lagu maareeya ee hanjabaad iyo
in kolba maartay taadiid la isku sameeyay iyo in kolba la isu soo fariisto halka taa lagu ma sameeyo taana intaasan koronayna waxa kale oo jirta oo aanu ka hadlayno arinta saddexaada commission oo xukuumadda ayay taas u taalay commissionka laftooda ek dawlad muassasad bayna dawladnimadu waa muassasad sidee muassasad waxa weeyaan dewa dhismayaasha dawladda inuu sameysanay dhismayaasha dawladdu qawaanin bay ku sameysan yihiin qawaaninta ay ku sameysan yihiin inay ku shaqeeyaan weeyaan waxaad moodaa had iyo jeer imika mushkiladdayna haysataa inaanay muassasaadkeenni aanay shaqaynaynin dawladnimo marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo qolada commissionkaba commissionku waxa weeyaan waa loo baahan yahay guddida ka shaqaynaysa doorashooyinka in degdeg arrintooda loo maareeyo laguna maareeyo qawaaninta u samaysan qawaanin baa loo sameeyey qawaanintaa loo sameeyey in lagu maareeyo weeye oo aan maaratay haddaynaan dowlad qaanuun noqonno qawaaninta wax ku maaranayna muslax bayna qabaail ku noqonno waa sidaa imika qayladaa iyo aynu isweydaarsanayna hadalka taasina dee ma qabato dadkani waxay u soo mareen iyo maaratay waxay naftooda iyo maalkooda u hureen inay dowladnimo ay dhaqdaa oo dadka si wanaagsan u dhaqdaa ayay naga mutaystaane taana in la hagaajiyo la toosiyo weye ta kale waxa weeyaan Maraykanka oo inoo yimi maalintii dhaweyto Maraykanku dhowr jeerna waa inoo yimi waa kii madaxweynu Maraykan tagay berigii dhaweyto waa titimi in halkan la danaynayo in aynu cilaaqaad la yeelano Maraykan halkaa markii la joogtayba waxaa lasoo qaaday xaqiiqo markii doorba iska jirto wax la yidhaaho iyagu inay safaarad bay ayay ku leeyihiin xamar hadday taa laba yaabi mayno hadday halkaa la joogaan imakay la leeyihiin laakiin markay innaga inala macaamilayaan innaga inoo imanayaan inala soo xidhiidhayaan dee waa inay inagala soo xidhiidhaan innagu xaqiiqada aynu nahay waanay ogyihiin xaqiiqada aynu nahay xaqiiqadaas waa maxay dowlad madax bannaan baynu nahay inana inanu sidaa soo aragno weeyaan inu dowlad madax bannaan nahay markaynu la hadlayna haddayna waanu diinamanayna waxay tahay inaynu sidaa aynu doogu kaalaynaa hadday diidaan inoo raalli ahaada oo maxaa ka mid ah dee inay ma aha inay mataarka ilaahaan sidaa mataarkii xamar halka aan kulanno waxay hay-ad dowladeed baynu inaynu madaxtooyina inay madaxtooyada yimaadaan bay ahay hadday bay ma waayaano mataarkii ay noqotay meesha lagula shireynaa hadalkii ay markii dambe soo daayeen inkastoo yara bedeleen markii dambe dee ma ahayn markii horeba in loo sheegaabay ahayd oo layidhaa hadalkaasi xaggaana waanu ku maqlay wax single somalia policy du waxaa aad idinku dee rumaysantiin annaga ma yaalla halkan idina waa ogtiin inay ku celcelisaan aanagu doonimayna haddaynu waxuuda qabsanayno idinkuna xor baa tiin wixii aad maalana xor baan waxaanu idin sheegaynaa annaga marka lana macaamilsan somaliland ma la macaamilaysaan soomaaliya la macaamilmayso waxba nagama dhexeeyaan soomaaliya taana waynu gefaf baa inagaga yimi gefafka inagaga yimina in aynu sidaa u saxno oo aynu ogaano in mar iyagu markii dambe arkay markii dadka ka qayliyey xukuumaddeenu waxba kamay soo jeedo may sharxin oo inuu may sheegin waxba laakiin dadkii baa qayliyey markaas iyagii garabsadeen in meesha qalad ka dhacay ta ugu dambeysa waxa weeyaan waa sicir barar weyn baa ayaa dalka ka jira abaartii alxamdulilah rabbil caalamiin waxoogaaba ilaahay roobkii noo shubay maalmihii hore waa yara jabtay laakiin dee sidaa lagu yaqaano cimilada gugii oo ismuugu isqabsaday ma noqonno waa ka kala gugii kala seeraaray marka waxa aynu u baahannahay dadkeenni miyiga inaga guud inagii magaalada joognay baa sicir bararkii dareemayna oo xooga maxaad u malaynaysaa dadka miyigii joogana sicir bararkii wuxuu shidaal hadday noqoto oo litirkii imika 10,000 oo shilin uu maartay uu cagacagaynayo iyo hadday noqoto wax alla wixii afka la gelinayay oo wax walba wax ku kordheen waxaan leenahay xukuumadda iyo ganacsatada ka mas-uulah labaduba in sidii sicir bararka loo xakameyn lahaa had iyo jeer xukuumaddu waa arrimaha ay ka hadlaan weeyaan dadka u hadla dadweynaha sida xisbiyada iyo ururada waa arrimaha ay dadka ku dhiirigeliyaan iyo dowladda waa inaynu xakameynaa sicir bararka waayo nafta nolosheenni baa ku xiran
هذين أنا حكمين دد كم مساكين تها نو حكري كلي يوم والنولانا يمركا كأنا حكمي ديسو وضروري دولة دي وحنا مسؤولية كوبات سارن تاي أنا قوانا تلماما ينارن كي شرتي لكن عدة ترى ما أنت مديد داب كذا هيسا وحكومة دا يعدي جناس دا كوشتي سود تشيسا وحلو وحي دتكو أي أما شدار هالنقطة أما عنها النقطة أي دتكو كلي يبسنية مركا أريمة هاسي أو لايقدر ما يدونه قلنا كنا سيفا فاين دونان وأريمة ما أنت ما تشتري يادان سومال نشرن هاي أنا كلا هذين دتك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هوا بده صنع. بسم الله الرحمن الرحيم. ألكن سيدو عبد السلام شاقي وحنو ما تعرف شو نمي إن نشوف شرائطكم قبرنا تاسو أن كبا والربي إنه أما أن كجا حشوي إنه حيابا صوب هاي ففارهن oo aan runtii dareenkeedu aad iyo aad noo qaaday in aanu ka hadalno oo wax ka niraahno laba qodob oo aan badnayn baan ugu doonayaa inaan taabto gudoomiyaha aad ugu dheeraaday labada qodob waxa weeye ka hore xisaabta mucaaradka iyo xukuumadda iyo yootankoodii ummadda reer Soomaaliland ay meel kasta ka maqlayeen aad iyo aad baan uga xulnahay waxyaabihii oraha ay iswaydaarsanayeen aan midna masalix iyo wanaag iyo horumar iyo qaranimo aan midna istaahilin taas oo ah dhaliil aad iyo aad labada qolob aan u soo jeedinayno oo ah cunfi aan jirin wax aan jirin oo la abuuray wax kicin kara ummadda reer Soomaaliland oo maanta barwaaqo iyo bashbash meeshay ka raadinayeen ama ka saadaalinayeen إلي هذا هبلوا وسيدرات هبلوا وسيدرات يو تك عاد بان وح مناي وانا دليلنا وحنا نوقف تحسيننا ومدري هرسو ملا مل على المل تشوكان وحيابها عنف على هذا الله حنا يسوي درسين حكومة يلا وراء معارضك ما لها يجو حقنا وما لها كمان كمان قومنا إن أي كحلان وحيابها عن تلك ولو دليلي هاي ومد وحوي وهو هيكن cid walba waa u jirtaa cid walba waa u dhagan nagu shaay cid walba waxa weeye ilaalintiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa waa u taaganahay kama aqbalayno hadalada cunfiga ee hadaanu nahay ummada Soomaaliland siiba xisbiga miisaan ee mucaaradka taa inta saar u dhaafaya ta kale waxaan ku darayaa hawshan mucaacada iyo sicir bararkan ka socda سعر برك وينو أرجنا سعر برك الله ما يجنور غرينكرو وينو أرجنا وح كيدا ما هيسنو وواحد إنه هيسن حوله حولينا وقوينا دافع عباري حكومة دا أيام دليل يرقصوا كيدنا يا واحد شراء ورباهين تعالك إجت إنا يا وح حوجا إنا قصير إجت وربه هيسا متشاع يا قاتشو أيا قصص عتبي إنجاز كأفريقيا بقول كي بوافرتن دنكين إلى تركانو إلى إريتريا mucaacada soo socotay 6 billion 6 billion oo dollar baa lagu qiimeeyay inay ku baxayso dawladdeenu uma weersamaysan kamana hadal cidna uma dirin kamana ay jawaabin waxyaabaha ka dhacaya igad igad ay soo bandhigtay taasina waxa weeye mid dhaliil ku ah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay baa bariye gacan weyn ba leh in Ilaahay roob ki wali dir awlad baan ku jirnaa ilaahay roob inoo shubo aynu kaga baxno baahida kuna dhirno wax soo saarka iyo tacabka aynu iska leenahay intaas aan kaga baxay hadalkii wa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh bismillaah muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mudare soomaaliland waxaan yishrafaynaa kelmado wanaagsan usoo jeediyo oo la aaminsanahay inay xaq tahay in ummadda loo sheego waxa weeye horta mid weeyaane nidaamkeena siyaasiga ee jira de maaha beerfur soo kiilay soo dejiyay maaha bini'aadan fikrigii iyo wuxuu qoro iyo wuxuu ku fikirayo ayuu ka tarjumayaa laakiin taariikhdana cid bedeli kartaa ma jirtee marxaladan aynu marayna waa marxalad loo baahan yahay inay ummaddu isu wada timaado oo takaatur samayso oo ay maxaan ku lahdaayay isu dul qaadato
أفريقيا كان مهما سياسي اللي ينوح إلى ذي مرودي لبدا مرودي مركا إسلايان وحا بابا عوزكا أي كوغل الميسانو وبابا قرادن حكم كمانتا هايسا يقرادن معارض كي حكم كدونيسا وحيالادن أي إفلميشن بي هذا الكودي مجتمع قلي أجرة كاو حوي إني كوان توبا إني آد كوان توبا وي إلى حشودان وي إلى مسؤولية ومضى وهايا أنا يقدران وي دمكاسي وهي كل اللي يقولون مغلسين واحد شرط أو كله شو قدوم وحنا أنا هيدا سلطات كانوا وكسون تنوي كله قل وهو يا ما تشريعي أما هو قضائي أما هو تي تنفيذي هاي قرضن سلطة تشريعية حد أي شركة وهو يمركنين لو دور سبيكر أو دور ثان حبنا هذا صار دور ثي دتك ووسمية كي وحسب كي وها وقصو كلي يا حزاب سكلي ماشي شوكته ويش مين بيقول كذا واللي بقى أنا مرها رانوا ماشي وانت المامو وذا كان عبد الرزاق هي دفيا نقول هذان هاي مركز هم اللي جرا نوعين إنه يسوق يما دول الدورت أيام الدوني وحسن نصيب ترى إنه التلفون لو حكوا بالرموز لو حكوا تاسنا استجنا وما فينا تاريخ الصومالي نوما فينا نمان كنا بحبان الدنيا نحب واحد جينا لا يبغى واحد واحد اللي سمع بس كيف شيء مركي دجال كل قشرينا كني كي دجال مي واجب إلى هاي فري أو دول كيسي عرض كيسي أدول كيسو مدافعي كاسنا أمامكم الله كوده كأن شو قارنا إدني سحرنا هب هب هبكم معها إن نوض النور نوي إن نوض النور أو عين وحصو قرانه أو دولة عين وده وذاقنه أو ما دنيو ولا بدور كيس وطن جاه وكصبحه وي مركز سنين مسؤول ولا حبان دليه يدل شري وي حبان دل مس إن كذا كاي اليوم كرساس الله يا رب صار دل شري لا كمان كم بقول لك أو يبغى أقول لك أو أقول لك ماي وحفانا معها أو مدة لحي ماذا وحوي مرحلة دن عين تشوفنه وحم مسؤولية وين سارن تاي ترك ترس كهاي الله ضر تيح حكومة إيه مسؤولين تاع يجاوي إني هرمود نقدان المضى رمود نقدان حديث أي مال هو سكت بلابان يجي وأي فعلت اليوم حان كل هذا أي ما احتاب هذا أي كل شيء غيال وحوي يجي نفسه هذا يجي وصار خلصه وحوي هذا كمان هو بني كبدية وحن دنيار صنع له هاي دنيار قبيلة المال ما جالس يسمر كو أنا وقت جي ونصاق هذا نوع نصار مثلاً يروح ها ونادي يروح مع هذا إذا كسوه يقولوا بهاي إن حقوق دي ندافع ذن أو بريطولة وحقوق بهنتين ما تصير دي أرسام إذا كو أسكوا غمرة نحن قبلوا اللي شو ده كستله هبله إنما له كلوا بهاي إن ناشنال يونيتي عشان سومات قرر كون سي إن لقب هرت مجد وعذان وي وحلا وحي مسؤولين إن أنا غلين توضب دين توجي ملان وحدن اون دول بوبين اون غوريا دسان او مانت لو دوني اول بين لو دوستو سومال غاد او ميدن وي وحا لا بووي وا وخي امده مساكين تي اي لهيد دونك ديب دمبو او تاسو دعي سالا اون او قادن لينا مشو تاريخ نو وي قوري وانا لا حساب تم من اين لك هذا بالغ وحيلا او فر بدن ما تا هلكا ان دغه وخا كميدا توغتي يا مفسدينتي يكو فبيال يقولون كودي ايا ولينا دحبوديا اولي بعدكو سرو قاديا انت دوما هاي وحن الى هيك رجينا يا انه حق الى هاي نص انه مدن الى هاي بتباديو ان رحمه الى هاي نصرو ان وحي حقا الملك او سو ودي جينا ودكسونتهم توزيع يعني عداله دي ما شرتو مركا اي نقطو وحي هانتي امدو اي لهاي قبلو ومسنا وما سنة قبلها قبلها بدهم بين الدور دي بقالي أنا كل شيء قال قبلها بدهم بوحي هذا وحي لوق الدنيا إيه قاطع إيه هلام هاي وح لوق قبسو أنا لحظة أنا لحظة بقالي أنا برعب دافن بدي شيء قال حاجة قلبت كان والله صعبة وحندوني إنا إيميشن حكم كان الله وضيع شو تذكروا ده أقو وحي هانتي أنا أمضى عليه أمضى أي أصل ناسو أي أصل ناسو ده يوم أنت عشان كسر كوبية وأنا السلام منتهين أختي واللي في البيت دخل عليها هذا. بسم الله الرحمن الرحيم.
سؤال واحد ترى هذا نديرينا ما دمهن من كابينا كمود تجين وتجدون واحد ما أنت عن مشترك أنا قبلها وحن ودن كنا كصعونية أنت وسي وين يا أبي على نحدين طولي واحد وين يو يودن كن كده عيام حوها ما ملكيني سياسي كها يودن كو جاميني يا حسابتي معارض كها إن حالا يمركان هو يني حافظه هرمي يدو كله لسك دبده وده فدينه سكنت ليربان كنت شرام مركان لا بده هريرد كصعوني مد والواحد وي ويدين أحمدو محاصعون وين نحسن عين ضدكم أدبون نحسن عين وهكذا نحسن عين هذا الذي اللي يسوي درسنا يو وحول تجي علاده يق ماركتي يو رتدي أي قبينيو نيجب وينو كنت شرام ماركتي أي سؤال بدني ويديني ولكن مد دافع بككلنا انتين لقوم بيوديني تدوينه لتي سويديني أن تاويا مركا أنو هالبان ليه ولن معارك هالبان ليه حكومة دنا هالبان ليه أو فلنتية ولا وكيل لدا أو هاي دي شر دي كنت تسويها قاعدنا هالبان ليه حكومة ده هالبان ليه وحويا هو كان كيدين كايا هدا وحمادان إذا كان كم مسؤولة شان سنضد به استمام الكني أو نوفمبر كذا ماني مامل كذا حوينا محوا مسبيه عبدي وحاو مالين يد أنت هرسن ولا قرن يا سنبي لود به هرسن شان ثالث سنضد وحلو حق قبيه النجاة هداي شرع تاي هداي دستور تاي هداي محوها إن شروع تاي وحاسودن يقال لقدوني يقال لقول حساب تمايا أنا أقول لك أنها هي العلاقات الخارجية دولة مسؤولة معارك وشقاك ماله تدوينو شقاك ماله وحن مغلني مدايمك إلا ما ملكي مدحوين داهري على كاين أو مريكنكو وجيد بين إيماني كبير لورن تيري چنداي فرايسر وهو سير كشغين كاريمها قوزة قايب أفريكا قابل سنين هي مدار كارجيسة كسول دكتي إذا ماذا يدبي وده تمارين يسكي قريه هو جوا تا. فجأة كان باص تدرب مدحوني وبتجي الدولة دين كلا كلن تاي. ترى لنا مدحوني هني يو سير ديسي يتلي عشر إذا ماذا أي كلا كل ما يمحوها وبتجي مريكا كا وتليهن عيدا كمريكا كا أفريقيا وقابل سن يا باص تركو دي أما سفير كودي مودش فدي سو ما ليه فدي أي كلا كل ما نو حنا لعناي، and قفقو حانو إسكادجين، إذا كمان دكتور، دولة بين لعناي، ماموس بين لعناي، ماموس كيد دولة نمدعي نين نو ولي فهمت ما دمودا، قف عادي يبقى بيقول بردوه، وهو أركب مدحويني سومالي لان، مسبيه عبدي، وتشبوت تشوجا، والله كل ما مدحويني إسماعيل عمر قال لي، وعلن كيد تشبوتي سجن أجي على مدحويني هنا علم بقى وحي قال علم كي ودن كيس هل كي كيس سومالان دول لهم مدحويني هنا كي تبوتين بقى يالو ورلا بدن الملبن ينور رير تبوتيو يسار كيام يانو ميكن مدحويني هنا أنو هين مدحويني سومالان بوين وعرين أدق ويان وحدو دا مركا بروتوكول هان إناني ولي الدولة دير نقوب بسران عرين تا بروفيس عبسلام بقى عرفة كور دفتو حويني هداني نمكي كور نقمين إنو الدولة نهاي وين بتقلي يا إنه هاي سنو سيدو إيمانه يا هالكن ماك عقلية دو أنا ما دار كان كورما يعني كو عسكر تيدو وطا وسفير كم جو جو جدا وهم هاد أنا مركزان مركي بمركان وهذا كي يلنا الله هاي سياسة دي سومالي مدا إما ريك كانوا كو تقلي نا مركي بالسوق اللي توي ترى ديو يا مارك محوها يو إن ورباهين تلسوق اللي هنلاقي هاي قف كوتشي ناقص وضن كانوا كشرف وين هاي عدنا أنك نشرف إنك أنا جاي كمار مكرا وما مراد يشوف مسألة نما نيديجين ميدك مسألة روك هيك أنا كعلي بربري وسومال لان أنا وكل قارب إسكو أنا النهب كأنه قال لهم هو عدي بي والهشيس كأنه ولا كشيء هاي مارت أي نان عدنا لا تشن لا برلمان كأنه لا لوش كجورنا يجي وعدنا ما هو حلا إسكو هذين يوم هالمرنا عمي وطن كاني ما موس بوبانيا عد أن ماموس كيس إلى لين كريني إن المدحوينه إنه نقطة معها
qoladan mucaaradka sheeganaysa meelaha ay ka wareemi lahaayeen inta ay ku faanayaan qabyaaladii iyo abaabul iyo argagaxgelin bulshada dhexdeeda ah iyo dhalinyaradii 90-kii dhalatay maanta rajada u baahan ay gelin lahaayeen arrimaha kama hadlaan. Kursi baa u muuqda. Inuu kursigu u muuqdo maaha waa in ummadda xangaruufashada iyo xagashooyinka iyo xagaldaacyada iyo horumar la'aanta iyo dhaqaale darrada iyo shaqo abuur la'aanta waa maqlaseen. Maba waxaa laga hadlayay inflation madaxweynuhu maba inflationkiina waa maaragtay waa nuceen iyo muxuu ahaa secer bararkiina xaggee laga kontaroolay $20 waxaa laygu shubi jiray $30 oo naafta. Maanta litirka wuxuu marayaa 9,500 buu marayaa, markaana wuxuu igu taagnaa oo layga siinayay 5,300 iyo 525 shilinoo Soomaaliland. Waa dab wuu laba laabmay. Dagaalkii Ukraine baa jiray, weligeeba ka Ukraine ha jiro. Hoostadii intaasay ka kacdo, weligeed baa ka kacdo. Haddana waxaa loo baahan yahay dawladdu inay gacanta ku hayso sicir bararka shidaalka. Laydhkii baa kacaya, biyihii baa kacaya, sharaabkii laga iibinayay. Miyaa nimanka soo iibsanay ta ugu yar 300 miligaraam ama ayaan soo iibsanay. 1,500 baa laga siiyay. Waa nuhur yaalla. Wax waliba way kaceen. Markaa nin lacag lahaa. Ninkii lacag lahaa ee deem garta qoladan deeb bahasha ursada doorka ursata ee tay xumad ilaa dawada dhoobada inoo soo walaaqda unba noolaan karasa. Maxaa loo daran dar wuxuu yidhi geel aan darka u xidhay hormadii laguma soo dayna ana diiday kiisii kaloo dumiyay ceelkii yeeshay Cabdi Ismaaciil Baydi. Maxaa loo daran dari haddaan dawliskaba oo iyagii baaba dawliskiiba goynayo qoladii makhaada xukumaysaya. Markaa maxaa loo soo daran ummadii kalena maxay samaynaysaa? Waxaan ku soo koobayaa waxaan waddanka ka dhacayaa wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa weeyaan doorasha la doonayaa 5 sannadood way ka dhammaanaysaa dowladda. Baarlamaanka halkan uu fadhiyaa dhagaxaan baad moodaa baarlamaanka. Intaanu in bilba joogin ayuu markiiba iska fasaxto 3 bilood buu iska maqnaa. Iyagoo arrintan ka hadlaya iyo nima siyaasiino ka hadlaya cid kale ka hadlaya guurtina uu ka dhammaanayo waa ogtiin. Isagana waxay kaga dhantaayeen bishan ay kaga dhantay wixii oo dhammi wayse soo gaadheen waa la socotaan ha ka daro dibi dhale. Waxa weeyaan qoladii muxuu commissionkii guddidii doorashooyinka qabanaysayna waa tan iyaduna yooyotamase waa ninka la socda waxaa meesha ka socda kanuu qaatay iyo kanaa la qaatay iyo waxa dhamdamta ka socota. Guddidii loo magacaabay inay xusbiyad cusub diiwaan geliyaanna iyagana meel ba laguma tiinino baarlamaanka kama hadal. Qoladan maxay ahayd sheeganaysa xusbiyada mucaaradkuna iyagaad moodaabay inay sidii ilmihii yaraa ee marka hooyooyinkoonu markuu ilmaha hore koro ee ka damba dhasho wuu hinaasi jiray kii horaa hinaasi jireen dhabtii hooyadii baa laga qaaday. War meeshu damakhaad ba u ahayd kuraasi kumaydaan fadhiine kharashkii aad ku guranaysan haduyda ka go'o dee ma dadkaa qabaqabsanaysaan. Waxaad arkaysa aan maqlaynaa lagu hadlaya ma magaalooyinkii wax la kala sheeganaya ayo deegaanaa la kala sheeganaya maxaa la kala sheeganaya waa kuma ninka bihii magaalo u aasaasay ummadda uba cid ummadda u baani kartaa mita halkan baan soo galay xabad baan kan soo dhigay halkanaan ka soo wareegay waxaasoo dhan looma baahna. Dadku muwaadin kastaa waajib buu leeyahay xuquuqna wuu leeyahay. Generationka iyagii ama fac iyagii baa haydan aan dagaalkan gallo abaal nolooguma qabo taariikhda noo dhiibta xilka haddaanu ka soo baxnay ilaahay baanu gacmaha u taaganaa waanu ilaahay baanu mahadinnaa waliba ka soo aadhnay geeridii ku dhacday ilaa qaar badan oo agteeda ay ka guratay oo dhintay oo geesiyadii ugu waaweynaaba ayaa baxay. Waxay haddii goor guushu ay qiimaha ku leed waxa weeye khasaaraha iyo nafta ku baxaysa waxa la yidhi dharaarta ninka dhiiran geeridu asagee la dhalatee abwaankii hadalaabi baa waa run. Ninka geesigun baa u dhintay waddankiisa fula hooyadii ma goblantaa la yidhi xagga dambuu taagan yahay. Anu waxaan leenahay ummadda looguma faani karin haddaan dalka soo gashay haddii kale waxa waa laga heshiiyey labadii ciidan ay iska soo horjeeday maanta ciidanka Soomaaliland bay ayay ka wada tirsay inuu isku guuta weeyaan waynu aasnay dib u heshiisiin baynu galay wax kasta waa la iloobay inaynu jumhuuriyaddeennii la soo noqono 60-kii luntaynu burca ku heshiinay 18-kii May boorweyn fadhiino 7 bilood
waxaan ku heshiinay wanaag midnimo inay dawlad samaysano cadaalad dhisno dawlad muassasad iyo hay'ado ka kooban aynu dhisno ku heshiinay ilaa maanta way tis qaadi laayeen waxaad moodda xafiiska madaxweynaha iyo xafiis dee wasiirka mooyaane inaanu muassasaadkii dawladdu shaqaynayn oo waliba siiba kuwa madaxa bannaan sida xeer ilaalinta maxkamadda sare iyo muxuu ahaa garyaqaanka dowladda dadkii sharcigu meye ururadii maye shaqaalihii meye dadkii xirfadlayaasha ahaa maye culimadii meeday intaba way ku jirtaa distoorkeenna inay ka qayb qaataan dhismaha waddanka iyo sulxiisa iyo islaaxiisa iyo nabadgelyadiisa oo ummadda dhibaatada maalin walba tay inala soo gudboonaato laga taliyo nin baa lagu yidhi jeef caaqila hebelow maanta sidaanaad leedahay shalayna sidaasaad lahayd maalin walba ta taagan baan ka taliyaa buu yidhi maalin walba ta taagan iyo shiyuuga taagan iyo halkay marayso in laga taliyaa loo baahan yahay waanu ka soo horjeednaa kuwa ka hanjabaya warbaahinta ee caruurta moolal jabinaya ee xafadaha iyo dumarka maaragtay qalbi jabinaya iyo hooyooyinkii inamadooda waayey ee qaxay eelkaha ku qaatay caruurta aanu leenahay oonu ku celcelinanaa laysbari maayo dowladnimada inaynu inay jirno dan baa inoogu jirtay inuu kuligeen dowla yeelano weli maynaa xisaabtamin haddaynu horeu xisaabtami lahayn ishan maanta maynu yeelaneen waa la xisaabtamayaa taariikh baa qormasa nin walooba hadalkaa tidhi wuu sajilan yahay oo eyarun baa lagu daarayaa dib loogugu celinaya la odhanayaa kii shalay sidanu hadlaya maanad ahayn nin baa yidhi baa layidhi ilaahay isla goob keliya laba eray carabkaygaa ka wada keeni qaar badan baa qoomamayn doona waxaan ku soo koobayaa soomaaliland ha noolaataanu leenahay dowladnimada waanu ilaashanana intiinan murmaso un maha dowladnimadu halkanaanu u fadhinaa dadweynaha intii badnayd way aamusan tahay intaa badan ee aamusan waa aqlabiyadii ayaa ilaashanaysa waan malaga yaaba in idinka dhaagax laydinku eriyado waa innagana raacaan ciidamada iyadu iyo qoryaha iyagaanu xereynaynu ka qabsanay ciidankii maxamed siyaad barreenu xereynay aynu danta u xereynaynu maxamed ibraahim cigaal u dhiibnay aynu ku dowladownay aynu nabadayadii shaarmaha dhulka ugu xina daydeg ahaa iyagoo yidhaahda maaragtay war gaadhiga hooyaday baa la socotay aniga haygani ordo inoo soo baadha ayay gaadhay arrintu batii baad nala doonaysaan ma doonina taa anagu nimanka waliba waxaanu la sii hadlana kuwa iminka joogeed xukuumaddu sheeganaya iyo kuwa baasaaboorada ajnabiga ah sita ee caruurtoodii wax u bartay anagu kuwayga waxba may baran iskuul may gelin waanu tacab ka saarnay 2-3 sannood baa maanta laga jooga horeyntii waxba wax noo kordha ma jiro cimriga iyagun baa gaboobay cimrigun baa naga tegin haddana ilaahay baanu ku mahadinanaa inaanu soo gaadhno waddankaygoo dhismay dadkaygoo xoroobay waxaanu ku celcelinanaa waanu u sheeganaa hadha yeelsanina dareenka dadweynaha taa gudheeda fowdaa ka dhalanaysa haddii laydinla soo jiido madaxtooyana la fadhii maayo wasaarina la fadhii maayo guryahan la samaystiyo xarumo xusbina la fadhii maayo gacmaha laysula iman dowladdeedu maxay haylay inaanu anagu dadkayga gurmaday waa ogeydeen markuu waaheen gubtay nin ganacsatada yaraa jeeblahaba boqolaalku nin waliba bixinayay waddamada isutaga yurubna maalin baan arkayo 100 kun bayna siiyeen haddaba waa isutagi yurub waa intii adduunka ugu taajirsanayd waxay ahayd taasoo kale in la celiyo ahay waxaan xusuusanay meyerka New York oo ahaa magaciisa baga baxsaday odagii Donald Trump lawyerka uu ahaa ayaa nin reer boqora ayaa wuxuu bixiyey 10 milyan buu siiyey wuxuu siiyey ku tabarucay daarihii dhaadheeraa la gutay buu meyerka ku tabarucay laakiin hadal buu raaciyey wuxuu yidhi arrinta Falastiin waxaa laga qabto lacagtaadii waa tan baa lagu yidhi 10 milyan buu bixiyey muxuu ninkaasi muxuu sidaa u yeelay karaamadii dowladdiisa iyo magaaladiisii laga soo doortuu meyarka ka ahaa ayuu sharafteeda ilaalinayo waar hooyo lacagtaadu waa tane sidaa doonta dabadeena iska geliyo taa lacagtaadu buu yidhi alla innagana waxay noo wanaagsan marka sidaasoo kale laynoo quursado cad quureed lama qaatee inaynu 100 kood iminkana waanu ku celinay waliba dan doonnay hal la celiyaanu leenahay waayo maalin dambe nololo iman maayo binaadanku waanu u baahanay wuu isu baahan yahay binaadanku wuxuu baahan yahay laakiin cad quurso lama qaato laakiin dowladdeena waxaanu leenahay dhaliilo badan baad leedahay
adiga laga sugaya wadankan waxa ka dhiman iyo dhibaatooyinka ila xalliyaan qoladiina meesha maamulaysa qoladan waxaan ugu qatimna de mucaaridku marka doonso de dadkii aad doonaysay in codka ku siiyaan ee aad kaga heesho nimankan iyo cod bay ku tageenay haddii dadkii u hanjabto oo kala qaybiso oo qabyaaladeeso halkaan ku socotaa ba sabar ka kuma qadno iska dhoofi arana gelinna dab waxaanu idin leenahay ilaahay uu noqdo ka istaagfur la isto umadana xaal siiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu raxmaan raxiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam qoloban waxaanu nahay mucaarid ma tihidin ee qalluciyayaal baa tihiniyo burburiyayaal haddii aad mucaaridtiin toosiyayaal baad noqon lahaydeen sidaydaas oo kale anuu hadalkaa waan bedela layla mucaarid muxaafido waxaana taageero iyo toosiyaal loo bixiyo taageero waa kadee doonaya dowladda xukunka jirtaa wixii wanaagsan uu ku arko ku taageeraya toosiyana waxa weeye waa ka qalloo hadduu arko toosinaya dhawarkaasi ka qalloocantahaye ha la toosiyo haddaba idinku ma tihidin toosiye ih burburiyayaal baa tihi hadalka aad ku hadlaysaana waa hadal dhiif leh oo xun oo dhibaato leh oo dhalinyarada aan waxba ogeyn oo weliba kuwa magaalada jooga oo wax laga yaaba inaad dareemaane kuwa baadiya jooga kolka durbaanka loo tumo reerka laga yaabo inay qaataano ayaa dabka lagu shido hase yeeshee waxa wanaagsan oo aan ogahay inaan waalidku iyo dadku waayeelka jooga inaanu nina ogolaanaynin ilmihiisa in xaaba laga shido oo laga dhigto lagu shido dab uu doonayo ninka maanta doonaya inuu wax sameeyo inuu wax helo inuu shito uu kulaalo waxbaalahooda uu kursi ka dal dhisto waxa weeye uu yidhi ninkii gabeeyey miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan xeer baa jira distoor baynu leenay distoorkiina dadkii kala saaray meeshiina waa loo siman yahay tartankuna uu haboon yahay waana idiin furan tahay hase yeeshee waad iska saarteen meeshii waxaan idinka saaray dee hadal xume waxba kuma taree dee colaadu buu geliya dadkuna aad bay u og yihiin wax kastoo dad ogaala u iyo dadku halkaa maanta durbaan kicinaha idina ka aqbali mayso heeskii cinana idin ka aqbali mayso waa lasoo gudbiyey oo 1990-kii dee maanta 2020-kii waxaa la joogaa 2020-kii taasi waa iga intaa ta joogtana waxa la leeyahay taladii dee halkeedii kamaydu qaadine turinturooyinkiina waa badan yahay turinturooyinkiinana waxa idinku wacan waxa weeye dee ma arkaysaan tii guudi dareenka idinku jiruun baa halkan idin mararaya dareenkuna waa ka dareenka gaarka ah uu qofku leeyahy waata halkaa marareysa dareenkaasina waxa weeye waa ladinkala xisaabtamaya haysoo dhanna waad raagaysaan imisaanu garanayna balaayin haystay ama walaayin haystay meesha laakiin maanta ma jireen sooyaalkuna wuu isqoraya ninkaasaaba buuggaa wuxuu ku qorto sooyaalka ayuunbu heli doonaa haddii wanaag tahayna waa wanaaggii hadday xumaan tahayna waa xumaantii halkaasuunbuu ku qormayaayo dee ninkii wax dhitaysta dhitadii uunbuu heli doona wuxuu ahaa wanaagii xumaanba taasi waa iga intaa waxa la yidhi sooyaalku uu soo nuuloda wata carabtu odhan jirta taariikhuyu ciidu nafsah maanta waxaa la joogaa heerkii dagaalkii koobaad oo kale xaarama cune xaarama cune wuxuu keenay sicir barar wuxuu keenay bakhti wuxuu keenay gaajo wuxuu keenay in lays cuno dabkaa maanta ka shidmay ukraine dunida oo dhan wuu daaraya meel kastaana uumigeedii iyo kuleelkeedii ugu dareensan yahay
in laga gaashaanto weeye sicir barar kolka horeba inagu haaraano ula joogno sicir barar samaysa uu jiray ayaa maantana waxaa noogu sii darsamay dagaalkan ukraine ee adduunka oo dhan saameeyey kamana inu gaashaama waxaa loo baahanya nimankan meesha ayow cel idin diibay oo malihid in idinku meesha ah tala keena ganacsatada iyo idinkuba weliba nimanka talada ayaa loo doonayay inay keenaan talo lagaga badbaadayo tii xaaran onoo kale inay dhasho inay dhacdo oo la doonayaa in kayd la helo cunto la helo mid la soo saaro oo lagaga maarmo waxaa daba dunida waa xidhatay albaabadii waa xidhatay indiya waa kii imika la sheegay wax la yidhi qabandi damo naga soo baxaysa ma jirto meeshii wax ka soo baxaya inay ukraine ay saliid iyo burba ka imanayeen oo waa taasi wax ka taagan cidina cid wax isa siin mayso in la isku tashadaa loo baahan yahay abaartiina way taagan tahay seyr mawayda tagtay diri sagaal oo tag diri cawlad baa lasu yaxamada ilaahay laakiin waxay ku xidhan tahay waa asaga uun ilaahay naga badbaadiyo kolka waxaa loo baahan yahay in tala la keeno lagaga baxo arrintaasi waxaan kaloo raacin lahaa oo loo baahan yahay dadweynaha durbaan bilaash ayaa la idin garaacay saydadeenniina waa lasoo galay waad arkaysaan kolba meel kastoo looga imanayo maraykan baa cararaya china timi baashii lixdii laaqayrood baa joogaa madax ku tideena waa ina soo eegaysa maanta adduunku dee waa meerto meertadii way taagan tahay sidee loo arka u iibin lahayn ama inuga dheefi lahayn dowfalaweed ha la qabto ciddii kuu badinaysa oo la qabso ciddii kuu badinaysa la qabso waxaa loo baahan yahay ceelkaagii waxaa loo baahan yahay xoolahaagii waxaa loo baahan yahay baddaagii adigu yeelo yaa lagugu maamuli adigu yeelo yaa lagugu maamuli ciddii waxaad la qabsanaysana ha la qabsado dantaadu meesha ku jirtaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.